waa mid ka mid ah makiinadaha cajiinka lagu shiito aad ayay Soomaalidu u isticmaashaa oo waxa u badan inta badan dadka ganacsatada ee iibiya dalaga ka soo gaa beeraha sida galleyda iyo sisinta taariikhda intan ka shaqeynayno horta waxa hadda oo dagaalada bilaabgeed ilaa adeeso haddeertaan lagu jiro Tid Cali Cabdi Xuseen asiga iyo saaxiibadiis in muddo ay ka shaqeynayeen makiinadan waxay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda qalabka biraha qaar ee ay ku shaqeyso makiinada ayaga ayaa qorta taasoo ay ugu sheegeen inay yihiin dad farsamada aad u yaqaana taariikhda intan ka shaqeynayno horta waxa hadda oo dagaalada bilaabgeed ilaa adeeso haddeertaan lagu jiro nolol maalmeedkeena ka saarnaa nolol maalmeedkeena ka raadsanaa anti ilaahay karankan aan ilaahay nasiinayna waa ku cunnaa ummaduna waa ku wada dhaqaalaynaa biraha qaarkooda waxaa laga doonaa toornaa laga doonaa dhagaxyada kalena gacantaana aan ku qoranaaba saamanka soortana toornaa laga soo qaadaa waa la soo iibsadaa way faantaa umaleena marka anti kaloo biro ee annagaaba suubsanaaba maalintii shidaal ahaan makiinada waxay ku shubaan 8 litr oo waxaa ka badan faa'iidada ay ka helayaan sida uu ii sheegay Sid Cali Cabdi Xuseen. Waa subaxdii hadii la kaciyo ilaa iyo maqribkii 8 litr aan cunnaa. Faa'iido wallahi jornaatiga iyo qutulyoonka kama badna marmaray faa'iido imaataa. Marmarna khasaare imaataa. Faa'iidada noo badan. Mararka qaar waxaa dhacda qasaara in makiinada ay faraha ka jarto oo ma haystaan qalabka ilaaliya qatartaas sidaas ay tahayna waxay u ordayaan sida ay qutuliyoonkooda ugu soo saaran lahaayeen aad iyo aad dhaawac faraha u badan garnaajooyinkaana keenaya farahana u badan garnaajooyinkaana keenaya gacan waajibisaa shiingiya soorta shiidaya gacanta waajibisaa baashaana oo xajiinka ana garnaajooyinkaana cunaan dadka faraha ma ahan shaqo sahlan in muddo ah ayay dhalinyaradan ku guda jireen ka shaqaynta makiinadan cajiinka waxayna ka raadsadaan nolol maalmeedkooda Faadumo Cabduqaadir Xasan Shabeelle TV Muqdisho